خليف سليمان عبد الله مدة 8 بلود لا جيفي حنون هليلي ايا دخاتيرتا مغالدا برعا وها اي شيغان ان ان دلكا غوديهيسا وخبا لاغا قبان كارين سيدو نو حقيجيه مر انو كو بوقني هوي ووقتيغا كو سغناين اسغا اي خاسكيسا يشن ارورا ودلاي خليف ايا نوغا ورامي حالادا نولوليد اي سو فوساتاي اسغو امدا اسلامكا كوصداي ان اي كاسو عاويان حالادا عافيماد اي دروفتا نولوليد اي لاسو دريستاي واخ كاستو الهي كينو السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين مركا وان حنوصني يا سداد بلود بان حنوصني يا المركي هوري نبر باليقى هلاي المركي مركان الاسطور بربلك الله صلى الله عليه وسلم إح بلود صلى الله عليه عناها الليقى هلاي مركا برع عن إيمي دكتر كبرعو مركا واحد دقاتير في بالي عد باليقى سوق علي وحلو دكتر تود درين دبدها marka jawaabti baas ii timi muddo dheer bil ka diba marka waxay yiraahdeen kansal baa ku haya marka waxa laala waxaan hayo waxay yiraahdeen hindiya ayaa xanuunka lagu daweyn kara wax laala waxaan hayo hanti aan haystaan ku qaban karaana ma jiro waxaan joogaa burco marka leeshan ciyaala iyo hooyadoodna way dil joogan lihwa ciyaalku mid baa dhaqtarkan barxa ku dhimaatay shan baa hadda nool iyo hooyadood marka waxaan ka codsanayaa wixii muslimiina dalka gudihiisa iyo dibaddaba inay iga soo caawiyaan xanuunka ilaahay keenay alxamdulilah rabbil caalamiin wixii iga soo caawiyana ilaahay wax khayr qaba siiyo aakhirana cadaabkiisa ilaahay ka hayo lambarkayguna waa 3 2 4 2 0 8 7 3 2 4 2 0 8 7 marka waxa magacana Qaliif Saleeman Cabdulle ayaa la yiraahdaa Qaliif Saleeman Cabdulle Barre ayaa la yiraahdaa lambarkuna waa 3 2 4 2 0 8 7 3 2 4 2 0 8 7 weeye marka walaalahay waxaan ka codsanayaa xanuunka Ilaahay ii keenay alxamdulillah rabbil caalamiin sagaal mahad ugu naqayaa aan hanti aan ku tago hindiya iyo turkiga toona labadaas aad weeyay yahdeen aan lahayn waxaan ka codsanayaa dalka walaal dadka walaalahay dibad iyo dal meel ay joogaanba inay iga soo caawiyaan haaska Khalif Saleeban ayaa iyaduna sidoo kale ka warantay nolosha adag ee waqtigan ay ku sugan yihiin ayaan waxa laala waxaan haysanaa ma jirto ninkii uu naga bukaayo uu naga xanuunsanayaa shanta caruur ayaan ugu halkaasan fadhinaa xaafadaha islaamka ee hablaha jaaraanka islaamka ayaa noo gurmaday oo waxaanu karsareen inoo keenay waxa laala waxaan haysanaa ma jiro isna uu bukaaciyalkuna waa wada xanuunsanayaan inay na soo caawiyaan walaalaha islaamka ee muslimiinta inay na soo caawiyaan dal iyo dabad inay na soo caawiyaan baan doonaa si degdeg ah noola soo gaaraan ninkana si degdeg ah u qaada la yiraahdo hindiya iyo tukriga marka waxaan doonaynaa wixii aan ku geynahay in walaalaha muslimiinta islaamka uu na soo caawiyaan oo noog soo diraan iyo waxaan waxa ku waa ku hayna iyo waxaan siina iyo waxaan ku dhaqtarina midna ma haysano marka walaalayaal waxaan doonaynaa in na soo caawisaan dal iyo dabadba in na soo caawisaan baan doonaa si degdeg ah soo caawisaan walaalayaal waxaan haysanaana ma jiro jaaraanka hadda waxaan karsanaynaa na jaaraanka noo keenay gurigana waan ku caawiyay inaan jaaraanka xaafadaha baan ugu caawisay oo na siisay ayaamahan bishan aanu joognay bishan na siisay Zainab Hassan Hirzi oo ka mid ah dadka waqtigaas ku sugnaa goobtan ayaa noo sheegtay in iyadu hooyga si tabaruucaad ah u dajisay boyska dayarta ah marka waxa la waxay haystaa malig gurigana hadii maxay tahay caawo roosto waa khalas waxkaas ay dejifaan ku qoyaya ninkana kan salba hayo cunaha ka bahashka ay dhinac tay ilaahay umadiisa uu soo saxiro ilaahay mudda waxaanu ka barinay ilaahay inuu soo saxiro insha Allah waxna ma haystaan guri male hooy male magaalada waxay ku yimaadeen qariib weeyaan magaalada may joogin oo anaga gurigana ka mas'uulahay baan u furnay malaha iyo Zainab Hassan Hirsi ana ugu furay ammaan ugu yihiin reer Baale birbiro kuma qan male madda waxaan ugu baqayna muslimiin dadka islaamka soo caawiya walaalaha islaamka wixii u xilaya inuu soo caawiya